kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ku sugan dalka beljiumka ayaa magaalada brussels waxa uu kula kulmay madax ka tirsan midowga reer yurub. waxaa la filayaa halkaas inuu bari ka qabsoomo shirweynaha caalamiga ah ee arrimaha soomaaliya lagaga hadlayo. wafdiga madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya, qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka banaadir iyo mas-uuliyiin kale, waxaana halkaasi u tagen sidii ay uga qayb geli lahaayeen shirka arrimaha dalka soomaaliya looga hadlayo ee lagu wado in isniinta beriya ka furmo magaalada brussels ee xarunta dalka beljiumka. kulamo kooban oo hordhac ayaa madasha beri ka furmaysa dalka beljiumka arrimaha soomaaliya ayay mas-uuliyiinta midowga reer yurub la yeesheen wafdiga madaxweynaha soomaaliya, waxaana looga hadlay sida loo wajahayo kulanka beri furmaya. shirka beri ka furmaya magaalada brussels ee xarunta dalka beljiumka ayaa noqon doona dhowr qaybood, wuxuuna socon doonaa muddo 2 cisho. madaxweynaha soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay saraakiyo sarsare oo ka tirsan midowga reer yurub, kuwaas oo u caddeeyey inay ka go'an tahay midowga reer yurub inay qayb ka qaataan dib u soo kabashada iyo in dowladda soomaaliya ay dib cagaheeda isugu taagto. waxyaabaha ka soo baxay shirka amniga qaranka ee lagu qabtay magaalada baydhabo la dagaalanka al-shabaab, kobaca dhaqaalaha soomaaliya iyo qodobo kale ayaa lagu wajahayaa shirka beri ka furmaya magaalada brussels. dowladda soomaaliya waxay sheegtay in shirkaasi ay la tegayaan hal cod oo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada ah oo laga aaneysanayo arrimaha soomaaliya. shirkan waxaa si wada jira u guddoomin doona madaxa ugu sarreeya midowga reer yurub iyo madaxweynaha soomaaliya, waxaana la filayaa in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan sidii kaalmooyinka soomaaliya ay ka hesho midowga reer yurub loo kordhin lahaa, midowga reer yurubna ay qayb uga qaadan lahaayeen sugidda ammaanka oo dowladda soomaaliya dhinaca khubarada iyo agabka gacan laga siiyo.